waxaan la joogaa maamul sacdiyo runtii oo ka mid ahayd bukaanada isbitaalka nuujiyay fee maalmihii u dambeeyey. Waxaa laga helaya xanuunka ayaa laga helaya oo COVID-19 positive ayay ahayd oo oxygen ayay ku tiirsanayd isbuucii lasoo dhaafay, laakiin maanta waxay fadhisaa bannaanka. Xaaladeeda caafimaad aaday u wanaagsan tahay. Waxaan rabnaa waxay inaan ugu horeysano oo aad ila aragtaan sida ay usoo kabsanayso caafimaad ahaan oo ay recovery u sameynayso. Sidee tahay maamul sacdiyo? Maanti marki lay keenay ogaalkayga ma ahayn mid sax, haddana farxad iyo reereen qof waxaa tahay socon iyo dhaqdhaqaaqay ubeyska waa aada, cuntada waa cunaa, socod shalay ilaa iyo maanta socdan ku jiraa. Maxaad dareemaysaa marka adiga oo kana caafimaad ahaan? Caafimaad ahaan waxaan dareemaa in xoog soo galay. Ma dareemaysaa bal ka waran inaad qof bogso ahaan iyo inaad xoog iyo inaad tamartii kaa maqnayd inay kuu soo noqotay oo aad xoog helaysid is leedahay? Si saa'id maasha allah, si fiican, waan ku faraxsanahay anagana runtii inaad recovery fiican soo samayso. Waxay inoo tahay hawshii aan qaban inaan ku guulaysanay. Farxad weyne inoo tahay inaan aragno bukaankeennii oo qoslaayo oo soconayo. Farxad weyne inoo tahay, si fiican, aan maanta kadib soconayo. Anagana runtii farxad weyne inoo tahay dhaqaatiirta oo dhan iyo ku farxi doonaan iyo dhammaan staafka isbitaalka oo dhan iyo howlwadeenada caafimaadka oo dhan. Oo aan anigoo ah Doctor Cabdilatiif Maxamed Xuseen aan ka kow ahay dhaqaatiirta, runtii xaaladaada si gooni u ilaalin jirtay. Waa farxad bay ii tahay inaan galabta kuula sheekaysto. Waxaan ku rajaynayaa caafimaad si gooni u ilaalinaysa. Hadda aniga waxaadoo xagga maraayo aan kuu wacday oo diyaarkeeni waa farxad. Maxaa naxariistaad ii naxariisanaysa oo mar walba aad isoo kormeeraysa jiidashaa allah ku ziyaadi anaabo camal allah ku ziyaadi anuu kaa wey allah ku ziyaadi.